بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كلنتي وعنو ونكسن دا وضيها شقيمها قدر انت يقايها نقمدان ميلك استوى دلك قدي سيد دافها عالم كبان نقلت جان قاديسان هلكن وحلونت تلفزيون كعالم مجاي ستار تي في مقالة برعو دا وضيها الوحل سو قاريا من تنو ودي دي سومريتش نو ركا تلفزيون كي ستار وحنا هدي ربيد ميدين ورمي دونا اني قو خالد احمد محمد خالد بكيلي todobaad kasta maalinta khamiista wararka xidinka yimaadaan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer wararkayga qodobada ugu doorkaro la daawan doontaana waxaa kamida Hukoomada Soomaaliland ayaa waxay ka hadashay safarkii diyaaradda Flight Dubai ku imaan lahayd magaalada Hargeysa maanta oo ay dib uga laabatay diyaaradaasi gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirra ayaa soo dhaweeyay go'aannadii ka soo baxay shirkii samatalisay ka qabsamay magaalada Burco sidoo kale waxa uu ka hadlay xalista xanuunka coronavirus gudoomiyaha rugta ganacsiga Soomaaliland ayaa fariin u diray gudaha shacabweynaha kala duwan ee reer Soomaaliland wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland Maxamed Kaayn Axmed ayaa mar kale soo hadlay ganacsiga kala duwan ee reer Soomaaliland taas oo ku aadan ka hortagitaanka xanuunka dunida ku faafay ee coronavirus dawadayaal qodobada wararka caalamka daawan doontaan inta wararka telefishinka Star ay socdaan waxa ka mid ah wadamada ku teedsan qaarada Aasiya ayaa mar kale waxay wajahayaan mowjado kala duwan kuwaas oo ku aadan halista xanuunka coronavirus oo dunida si weyn waqti xaadirkan ugu faafay kuwaasi dawadayaal waa qaar ka mid ah qodobada wararka telefishinka Star waxaan idin haynaa wararkaas iyo warar kale oo faahfaahsan.